wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay xafiis cusub ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya munaasabad sir sara loo soo gaajimay isla markaana uu ka soo qayb galay madaxweynaha dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xildhibaan ka tirsan dawladda dhexe xildhibaanada dawladda goboleedka Koonfur Galbeed golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb gashay munaasabadaasi waxa uu goorantii goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Fadlan Cabdullaahi Mursal GBE ee dhismahan wasaaradda maybalka koobinya ee Tumiisiyad office iyo sadexool misaajid oo shaqaalaha wasaaradda si helgaan ee kristi iyo aan dhimaystirin ee tankii biyihi iyo guud ahaan facility wasaaradda aan baahnaa ee dhisidan wasaaraddan may ka hirgelayeen ugu horreyntii mardi oo la dooraday madaxweynaha dawlad goboleed Koonfur Galbeed oo nuweydii waxyaabaha tubta guushan ee wasaaraddan maadaama uusan haytii priorities ka koowaad oo waxbarashada marka wayn baan bandhignay in uu roogna goob oo aan ka habooneyn ololka ka adeega kor wasaaradda waxbarashada guud ahaan bulshada waxaa sidoo kale goobta hadal kala duwan ka jeediyay akis wasiirki hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna mudan ka tirsan baarlamaanka 12aad ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna siyaaya xilka wasiirka mudan Cabdi Fatax Samaale balantii uu ka dhaweeyay maanta waa aragtaan dhismahan saa u qurux badan waxay ku timid dadaalkii iyo juhdigii uu sameeyay madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen mid kale dhismahan runtii waxaa lagu dhisay lacag aad iyo aad u fara badan waxaana naga caawiyay wasaaradda waxaa ka caawiyay mashruuca GBE-ga la yiraahdo Global Partnership of Education waa midowga Yurub waxaa implementation ka ah hay'adda Save the Children runtii dadaal dheer iyo juhdi dheer aan galnay anaga ragga wasaaradda ah ka mid ah tiirarkii iyo hamigii aan ka lahayn inaan u qabanno bulshada Koonfur Galbeed ku nool gaar ahaan wasaaradda waxbarashada maalin ay noo hagaagto waaye inaan hirgelino gurigii ummada loogu shaqeynayay waxaan u taaganahay munaasabada furitaanka wasaaradda waxbarashada xafiiskeeda oo laga hirgeliyay degmada Baydhabo ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan rabaa markii ugu horeysa inaan u mahadceliyo dadkii ka shaqeeyay kaalinta weyn ku lahayd waxaa sidoo kale goobta ka hadashay wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Nurto Mustaf Muqtar waxaana ay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay in wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ay xarun noocan oo kale ay yeelato inaan ka soo qayb galo daafurka dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan uga mahadcelinaynaa santuuqa horumarinta waxbarashada ee taabageliyay dhismaha wasaaraddan iyo hay'addii suurtagelisay in uu fulo mashruuca ay Save the Children waxaan ognahay aan ku baraarugsannahay waddankeenu in uu lahaa wax badan oo baahiyaha ay ka mid ahaayeen baahiyaha waxbarasho laakiin maanta se ay u muuqato inaan ka gudbeyno waxaa gabagabadii goobta ka hadlay madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay wasaaradda waxbarashada inay xafiis noocan oo kale ay ka yeelato magaalada Baydhabo shaqadii wasaaradda lagu furay taasoo qayb ka ah horumarinta iyo dhamaystirka adeegyada bulshada aan u hayno iyo diyaarinta xarumaha dawladda ay leedahay iyo wasaaradihii dib u nooleyntoodii iyo dib u dhiskii wasaaradihii Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay qaybihii ugu muhiimsanaa oo hadda la gaarayna ay ka mid tahay iyadoo sidaas oo kale wasaarado badan iyo xarumo badan oo dawladda leedahay la dhamaystiray lana dhisay xarumo qurux badan xaruntii ugu quruxda badnayd uguna habboonayd waa tan maanta aan joogno waxaan ilaahay ka rajaynaynaa xarumaha kale harayna inay sidaasoo kale noqdaan oo dawladda Koonfur Galbeed xarun kasta iyo wasaarad kasta ay hesho meeshii ay bulshada ugu shaqayn lahayd uguna adeegi lahayd waajibaadkeeda shaqada ay ku gudan lahayd ayna ku fulin lahayd wixii loo xil saaray
والله دورته كقبل لهيد إني دمجت رتو واجبات كنا جوه تيم وتنا ما عندهم جيبي حسن علي داود حسن شلري تيفيق علمي جايستر تيفي بيدابو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان